muddo waxaanu halkan ku joognay wafdi ka socda labada xisbi ee u cidiyo kulmiye mas-uuliyiin ka tirsan ayaanu halkan ku joognay. Ujeeddada socdaalka iyaga waxa uu ahaa inaanu halkan aanu la kulanno ururada iyo dowladaha bulshada caalamka international community-ga, gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Maraykanka, iyo inaan xidhiidhada iyada kor usii qaadno dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya. Muddadii aanu joognay waxaanu aragnay ururo fara badan iyo dowlado fara badan, dowladaha Yurub safaaradahooda halkan jooga, safaaradda Maraykanka, xidhiidhadii hore noola socday iyo barnaamijyadii ay ka qayb qaadan jireen socdaalkii u dambeeyeyna ay imika Somaliland ku yimaadeen, arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ayaanu kala hadalay. Xidhiidho hore u socday bay ahaayeen, si fiican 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 baanu meel isula dhignay. Ta kale waxa weeye inaanu qadiyada Somaliland, maadaamaan geeska ku jirno, geeska ku naalo, geeskan ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan, inaanu iyadana aanu roolkee ka qaadano u diyaarnahay tusno. Taasi waa tan igad kula kulanay guddoomiyaha ambaasaderka igad Kenya Nairobi, iyo inaanu xiriirka Kenya iyo Somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray soo jireena hogaamiyaha mucaaradka xusbi wada jir iyo kuwa kale waan la kulminaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xiran tahay waanu weliba qadiyada iyada fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulminaa. Weli waxaanu jeclahay anaga wax isbaxaan inaanu ku casuumno gidigoodaba Hargeysa, aanu tababarna siino, seminar siino arrimaha Soomaalida Soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhammayskari lahaa. Marka waanu soo dhoweynaynaa.